بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ضبطيال ملك سودونو دعلي لك جوكتان ومركله يو ايرو تي في وبرنامج جاره رونتي اي نكاغه لينو ان عبشو حرات يبي الان كجرتا ديغان كلو يقان كبنتا او كترسن دغمدا دمبل غوبلكا سيتي اما غوبلكي لورنجر شينيله سومالي ستيت هلكاسو اي رونتي كجرتا بي الان ادو بان بلشده ديغان كاسي او كعبنيسو بي الان اما biyaad u dhigaa ama dhaqurja waxa loo yaqaano ayaan insha Allah maanta doonayna inaan bulshada la wadaagno sidaan la socono biyo waa aasaaska nolosha bila aadanka wax waliba oo nool bila aadanul mahay waxa aasaas u ah waa biyo meelan biyo jirin nolol ma jirto arrina ma jiro bal aynu marka hore yar milicsano wax yar dadka deegaanka oo ka cabanaya biyo la'aantaasi waxaan u arkaa sheekh nabad galiyeer koyse biyo noogama dhaxayaan kullay haraadka umbaade aan su'aalanahay de adile hay wax noo keenana abashana maal baan ku qabnaa yaa xeelal adeena noo qodo ayaan rajaynayna kullay de dadkeenan maxay daanay dibad iyo dalkaba de yaa uma ka rajaynayna de ilaahay wax nooga soo dubeeyo oo xeelna loo qodo haraadka si fiican ma isku hayna gumada dambal gobolka city halkan aad arkaysaan waxa weeye waa xarun aad u ballaaran population badan uu degaa dadka deegaanka degan waxa weeye wax biyo ay haystaan ma jirto adeega nolosha wax u horay waa biyo weeye biyo la'aan xun ba haysta santarkan wax riiga oo ceelal dhaldheer ma laha cid wax u qabatayna ma laha saa darteed wax la cabay biyahan aad arkaysaan la cabay waa biyo dhooqa oo xun oo ajaa weeyaan taayirkay la cabaan maxay ahayd waxa weey xanuuno badan ba marka qaar kood ka dhaca waxa weey biyahan taayirka ay la cabaan saa darteed waxa weey in muddo yar oo kooban biyahaas meesha ay ku jiraan waa biyo dhooqa waa biyaha arkaysaan oo dumarka lamaan iyo caruurta iyo dameeraha ayaa lagu dhaaminaya meelo badan bay dadkani ka yimaadeen oo kala fogfog saa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay wixii ay noo qaban karaan waxa weey sadaqatul jaariya weeyaan haddii maxay ahayd dadka muslimiinta hal ceel oo riiga gadhadheera naloo qabto aad baan ugu farxaynaa waanan u ducaynaynaa dadka sadaqadaasina waynu u soconaysaa ilaahayna wuu jecel yahay oo dadka muslimiinta inay isku naxaan oo isku naxariistaan ayaa la rabaa saa darteed waxaan leenahay warano analoo soo gurmado oo waxa weeye dadka biyaha laga soo gaadho dad waxaan nahay haddii ilaahay laga helo dayacan baan nahay oo waa weliba halkan haraadku dadow dooyo kulaaya ayaan nahay biyo la'aan baa noogu xun kolkay biyuhu ay naga guraan waddanka waan ka guurnaa meel biyola'aan u guurnaa oon degnaa oo haraad baa sidaa darteed ayaa noo rara waxaan iga codsanaynaa biyo la'aanta caynkaasa dad iyo duunyo ee haraadku aw nalaynaayo inaan si deg deg ah dadka muslimiintii ay nooga soo gaadhaan baayaan iga codsanaynaa wa hagaag dabcan waxaan filayaa inaad ka bogateen khayladaantaasi laga bixinayo haraadka ama biyaha biyo la'aanta ka jira deegaankaasi kabanta ee markii horena loo yaqaanay jabanta oo ka tirsan degmada dambal biyuhu sida uu sheegay sheekh xuseen ismaaciil oo ahaa ninka ka waramaya xaaladda deegaanka iyo dadka yacni waa sadaqa tujaariya waa wax socda qofkii ka qayb qaadanaya innagoo ka Airo TV ahaan waxaan doonaynaa inaynu bulshada aanu gaarsiino dhawaaqaasi meel walba ay dunida dacladeeda ka joogaan marka koowaad dadka aynu la hadlayno oo aynu u dirayno inay arrintani ka qayb qaataan waxaa qayb ka ah degmada dambal bulshada degan deegaanka kabanta ama jabanta sida oo kale iyo gobolka guud ahaan sheekh xuseen waxaan ku wadnay inuu qayb ka noqdo barnaamijka balse arrimo jira awadood ayaynu insha allah dib u dhignay mar kale ayaynu si fiican uga wareysan doonaa inta haddaan kaga yimaado dowlad deegaanka ama somali state runtii waa dhul aad u ballaaran dhibaatooyin badan oo baaxadlana way ay ka jiraan laakiin waa lasii kala daran yahay meelaha noocan oo kale ah waxaan rajaynayaa in ay indhaha madaxda ay qaban doonto waayo guud ahaan markaad imika egta dadka soomaaliyeed meel walba oo la joogo waxay la ildaran yihiin ama ay la golangolayaan waa masiibooyin dabiici ah ha noqoto kuwa abaaro dagaalo barakac masiibooyin kale oo sida duufaano ama daadad soo rogmaday waxyaabaha noocaas oo dhan waxa weeyaan waa waxyaaba loogu talagalay ama ay tahay qofka garaad kale inuu wax ku qaato
qofka garaadka la marka la leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qur-aanka soo ku sheegay oo uu leeyahay kuwa caqliga leh dadka lala hadla waa kuwa caqliga leh kuwa caqliga leh waa kuwa weeyaan marka waa kuwa alla kacabsiga leh qofka markuu alla kacabsi leeyahayna waxa uu leeyahay iimaan qofka iimaan kalena waa qofka naxa ee diirka diir damqa marka uu arko waxyaabaha noocan oo kale ah ama dhibaatooyinka bulshadiisa haysata inuu uu istaago oo wax ka qabto waa dadka dadka la leeyahay kuwa caqliga leh maahan dadka sida kale ama halabuurka ka habuur kale maa kulala hadlayo waa kuwa damiir kale ee bini-aadanimada leh ee iimaan kale ee alla kacabsiga leh ee dharaarta la qaawan yahay qof iyo mudh la yahay dharaartaasi dadka ka baqanayo bulshada soomaaliyeed waagii hore sida taariikhda aynu ku hayno ama barnaamijyada ku aragno aafooyinka dabiiciga ama masiibooyinka dabiiciga kolka ay dhacaan iyagaasu gargaari jiray min miyi iyo magaalo maanta waxaad moodaa dadkii iyagoo intii ka badan ka dhaqaalo badan ka agab badan ka yani teknolojiyad iyo wax walba haysta inaysan jir damqayn baa la moodaa ama ay u eg tahay taasina waa tan keenaysa in ay ina ragaadiso ama aan ragaad ku jirno inaynu ka bixi weyno hawtulhamag dowlad la-aan amuura la-aan waxqabad la-aan inaynu ka bixi weyno laakiin dadku marka ay nin walba ninka u dhow iyo gabadh walba gabadha u dhow deegaanba deegaanka u dhow oo caawiyo oo uu gargaaro oo uu waxa uu hayo jeelbaxna ha noqotee uu wax ka gaarsiiyo waxa weeyaan raxmadda allah imanayso raxmadda allah hadday iman weydana waxa weeyaan waxyaabaha imanka meel walba oo soomaali ama degal soomaal cirif ilaa cirif maanta waxa ka taagan ku celin maayo waa amuuraha noocaasa baaqeygan marka dambe waxaan u dirayaa qurba joogta kasoo jeegta deegaanka kabanta degmada dambaleed dadka kasoo jeeda ee qurba joogta ah dadka kasoo jeeda gobolkaasi somali state oo dhan iyo qof walba oo ka mida mufsiriinta jecel inay sadaqada la baxaan barnaamijkeenii gaarka ahaa intaa ayaanu insha allah kusoo afmeeri doonaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogto waxaan ugu baaqayaa in dib loogu soo noqso loogu soo noqdo wax isu ahaanshihii iyo isu gargaariddii iyo wax isu hambayntii iyo wax wada lahaanshihii in dib loogu soo noqdo si uu ilaahay inoogu naxariisto waxa weeyaan miyi dad badan oo reer miyi ah ayaa maanta soo kasoo hayaamay deegaanadii ay ku noolaadeen ee xoolihii ka idlaadeen waxaanu daawanaynay aynu aragnay aynu ka hadalnay gobollada jubbooyinka gobolka gedo oo kale wixii ka dhacayay gobollo badan oo soomaaliya ah maalinba gobol ayay haysataa maalinba deegaan ayay haysataa marka in laysku eegto maaha waa in wixii la hayo la wadaago waa in nolosha la beekaamiyo waa in dadka reer miyiga ahee gaajada iyo xaraadka la golongalayo caruurta iyo waayeelka yacni dibnaha ruugaya waa in wixii aynu awoodno aynu u qabanno adduunyada maanta aynu ku noolnahay iyo dunidan horumartay waxaad arkaysaa cusbitaallo dhan oo ay dowladii gacanta ku hayso oo malaayiin lacaga ku baxaan ayaa haddana cisbitaalka faafkiisa ama albaabkiisa waxaa ku qoran fadlan qofkaagan soo booqda cusbitaalka hal bound ama hal dollar noogu deeq waa cusbitaal ay ku baxayso 3 million 4 million ayaa haddana waxaa laga codsanayaa soo booqdaha inuu hal bound ama hal dollar uu ku caawiyo cusbitaalkaasi innaga ka soomaali ahaan haddii qof walba oo soomaaliya uu diyaar u noqdo inuu hal dollar bixiyo qof dambe oo soomaaliya oo biyo la-aan iyo haraad iyo gaajo u dhiman lahaa maysan jiri lahayn laakiin tawfiiqda ilaahay baa haya ilaahay tawfiiqda hana wada waafajiyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen aynu ka baryaynaa aynu ka hoos u hoos joognaa in uu boggayaga iyo burcad isu mariyo waayo walaalo isnacay baa la yidhi ama xoolo yareeye ama xabaal badshe soomaalida waa isnacday marka xabaashina way badatay xooluhuna way yaraadeen sababtoo ah qalbiyadoodiiba dadkii aanan nadiif ahayn marka ilaahay ayaa qalbiyada rogroga isagaan ka codsanayna inuu qalbiyadeenna dhinaca wanaagsan ee togan inuu ilaahay inagu hago ayaan ka rajaynaynaa inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni koobnaa waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh